maamulka gobolka Tugdheer ka degmada Burco maareeyaha wakaaladda biyaha Burco iyo sidoo kale xildhibaan Cabdullaah Yuusuf Axmed iyo xildhibaan Xuseen Aadan oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kormeer ku tagay ceelasha biyaha ee laga dhaamiyo gurmadka booyadaha biyaha ee loo diro deegaanada gobolka Tugdheer ee abaarta iyo biyo la'aantu ka jirto. Kormeerkan ayaa mas-uuliyiintan ugu kuurgelayeen qaabka uu socdo gurmashada bulshada dad iyo xoolaba la dhibaataysan abaarta iyo biyo la'aanta ka jirta deegaanada gobolka Tugdheer. Gudoomiyaha gobolka Tugdheer Maxamed Nafaqo, mayorka degmada Burco Cabdirasaaq Hiiro, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Sakariye Cabdiraxmaan, xubno ka mid ah xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanka Burco oo halkaasi ka hadlay ayaa ku baaqay in loo gurmudo bulshada deegaanada gobolka Tugdheer ee la dhibaataysan abaarta. Halkan waxaan soo booqanay ceelkan Durdur, waxaan booqannaa ceelasha ay gurmadka abaaruhu ka socdaan biyadhaamiska, waxaan booqanaynaa sida u socdaan shaqada biyadhaamiska oo runtii ah culays badan oo gobolka soo saaray. Waxaa laga dhaamiyaa 23 ceel oo bareefada iyo 19 ceel oo babligu dowladdu leedahay, 4 ka mid ah ayaa u xidhan booyadaha in laga dhaamiyo. Waxay u socotaa hawshu si wanaagsan, gurmadkana dowlad ahaan iyo shacabku way saabaabuleen. Waxaan ku sii dhiirigelinayaa in dadka isku naxaan oo isku naxariistaan oo lays abaabulo. Xaaladda abaartu markaan Burco ka warramay inta hoos imaada waa 117 degsiimo inta biyaha afka loogu dhaamiyo, 106 dad caadi u degan yihiin iyo 120 dadku isugu soo urureen. Waxay u baahan yihiin dadkaasi maalin walba in loo dhaamiyo hal booyad oo $200. Hal booyad lagu dhufto oo $200 lagu dhufto waxa weeyaan waa 72,000 oo doolar wax ka badan. Waxa iyaduna jirta in maalin walba ay ka baxaan in ka badan 900 oo booyadood magaalada Burco, 24 ceel oo dad leeyihiin iyo 4 ceel oo wakaaladdu leeyihiin, 28 oo ka ugu yar ay ka baxaan 50 booyadood. Xaaladdaas marka adag baa degmada dul saaran, dhaqaalaheedii iyo wadooyinkeedii iyo wixii oo dhanba wiiqday. Xaaladdan adag aynu ku jirnay awadeed dadkii waxay iyaguna bilaabeen in biyihii badnaa ee loo shubayey ee weelka kala duwan isaga gudbaya caruurtii shuban ku keenaan, halkaana xaalad caafimaad darra ka timi. Waxaa kale oo timin xoolihii iyaguna taag daraynaya oo halkay ka soo aroori jireen aanay maanta ka soo aroori karin. Waxaa jira dadkii inay soo ururaya oo iyaga laftooda imika dad 5,000 oo qoys ku dhow ay imika qaxoonti yihiin. Caqabada u weyna waxa weeye in ciddii gargaarka caalamiga bixin jirtay ee ka shaqayn jirtay gargaarka bini'aadanimo aanay ilaa imika wax ku filan weyn la soo gaarsiin ee reer Tugdheer meel alla meel ay joogaan. Waxaanu baaq ugu diraynaa in xaaladdaasi ay tahay xaalad aad iyo aad iyo aad u xun, baaqi u dambaysana uu yahay. Intaasoo dhan oo culaysa oo nasaaran ma hayno awooddeedii. Runtii maanta baaqa halkan laga jeedinayaa waxa weeyaan sidii gurmadkii loo labalaabi lahaa. Marka haddaad dalka gudihiisa joogto, siiba magaalada Burco haddaad joogto, waxaa guri kasta iyo degmo kasta iyo meherad kasta iman doona guddidii abaaraha oo ururinaysa, hadday tahay dawo, hadday tahay raashin, hadday tahay lacag. Qof waliba wuxuu kaga qaybgeli doono insha allahu. Hadday tahay shidaal, waa in si degdeg ah arrimahaas runtii looga jawaabo. Reer Burco kuma filna ma taqaanaa gurmadka keligood, muxsiniinta meel kasta adduunka ka jooga muslimiinta oo baaqaynaa. Waa stage xulus baa la galay, stagekaa la galay waa stage ay maaragtay dadkii iyo xooliba dhimanay. Xaaladu waxay maraysaa xaalad aha meel aad u kulul. Marba mar ka dambaysa waxaa sii adkaanaya xilligii jiilaalkii, waxaa sii kordhaya biyola'aantii, waxaa sii kordhaya baahidii dadka oo aan maanta xoolina laga iibsanaynin. Isaa daraaddeed duruufta adag aynu ku jiro waxaan leenahay cid kasta halkii ay joogtaa ka gurmato. Shacabka waxaan leenahay gacmaha isqabsada. Ganacsatada waxaan usoo jeedin lahaa gobolka khaasatan, nin waliba ha ku xisaabtamo waayaha adiga dadkiisa ku jiro. Maciishada nin kasta wuxuu jebin karaya ha jebiyo. Waxaa la kala diraa maalin walba 200 oo booyadood ku dhowaad ayaa la kala diraa. Dad muxsiniin ah iyo dowladda ayaa maxay tahay inay isugu jiraan 200 oo booyadood maalin walba la diro. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Tugdheer iyo guud ahaan muxsiniinta reer Soomaaliland inay ka qayb qaataan taakulaynta abaaraha ee baaxadda leh runtii naga ballaadhan. Dowladdu way dadaalaysaa inta karaankeeda ah. Maalin walba 100 booyadood oo dowladda maxay teenay ka yimi ayaanu dirnaa, iyo inta kaleoo muxsiniinta dadka muxsiniinta ka yimi. Insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa reer Burco inaanu sii labalaabno. Culamaa diinka biyadinilaah beri laga bilaabo haddii ilaahay idmo
in salaada shanta salaadood aan quruudkii Ilaahay aan barino Ilaahay awoodiisa iyo gacantiisa ayaa lagu dhargaa qof walba reer Burcaana iyo reer Togdheer uu diyaar garoobo sidoo ka qayb qaadan lahaa dhalinyarada aan u diyaarinay ee runtii maraysa guri walba iyo xaafad walba inay la shaqeeyaan dhalinyarada iyaguna caafimaadka baratay oo meel walba iyo goob walba iyaguna tagayaan abaawulay ayaan insha Allah taala iyaguna rabaa in la shaqeeyo